munaasabada lagu dhiirigelinayay ardayda dhameysatay waxbarashada heerka labaad master degree ee jaamacadda Accord University isla markaana abaalmarin lagu gudoonsiinayay gudoomiyaha jaamacadda Accord University professor Virginia Westerberg oo uu soo qaban qaabiyay maamulka jaamacadda Accord University ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ardayda ayaa ka hadlay sida ay u socoto waxbarashada jaamacadda Accord University iyo marxaladihii ay ka soo mareen waxbarashada heerka labaad iyagoo u mahadceliyay macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Accord University. Waxaan magacaygu waa Maxamed Isxaaq Axmed ee oo ka mid ah ardayda sanadkan nasiib ku yeelatay in ay markaas ka qalinjabiyaan master degree-ga aniga oo markaas qaybtayda ahayd law international law ee aad baan ugu faraxsanahay heerka maanta aan soo gaarnay jaamacadda Accord University waa jaamacad international ah wixii dibadda loo aadi jiray ayay dalka keentay asxaabta iyo saaxiibada iyo cid walba na daawanaysa waxaan u sheegaynaa cod dheer u sheegaynaa in ay ka faa'iideystaan barnaamijka ah magacay Muqtar Macalle kana tirsan jaamacad Accord University kana tirsan ay sheegeen qaybteeda ay sheegeen IRK ay sheegeen oo hadda dhameeyay master degree waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo ay sheegeen kulanka weyn ay sheegeen oo farxadda ay sheegeen ogaadinta loo diray gudoomiyaha jaamacadda Virginia Westerberg oo lana gudoonsiiyay ay sheegeen shahaado sharaf ay shahaado ugu sareysa ay sheegeen shahaado sharaf laga baxshay jaamacadda ayadoo maqan isheen la gudoonsiiyey ama qof isheen loogu dhiibay oo usoo idmatay waxaan sidoo kale ugu faraxsanahay jaamacadda heerka gaarsiisan tahay iyo darajada gaarsiisan tahay waxaan aada u bogadinayaa isheen ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadaha inay kasoo qayb galaan masterska ay bixinaysa jaamacadda iyo PhD-ga sidoo kale waxaan bogadinayaa isheen baxda waxbarashada gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Accord University professor Cabdulqaadir Bashiir Maxamed ayaa ka warbixiyey ahmiyadda waxbarashada ay u leedahay bulshada iyo ujeedada munaasabadan. Munaasabad ardayda, macallimiinta iyo maamulka qaybteena Soomaaliya ay ku gudoonsiinayeen shahaado sharaf gudoomiyaha jaamacadda Accord professor Virginia Westerberg. Marka munaasabad waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Accord University Alumni Association, waxaa kaloo kasoo qayb galay directorka qaybta akademiyada anigoo ah gudoomiye ku-xigeen. Waxaan rabaa inaan marka u mahadnaqo kasoo qaybgalayaashii xafladda, midada kale Board of Trustees-ka aniga ayay isoo wakiisheen inaan maartay shahaadada anigoo ku hadlaya magaca ardayda aan gudoonsiino. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.